iyadoo 24 saacadood ee ugu dambeeyay uu kulan ku dhexmariyay xarunta komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland xisbiyada kulmiye iyo u cid ayaa goor dhaweyd halkani waa xarunta xisbiga mucaaradka u cid waxa kula hadlay warfidiyeenada gudoomiye ku xigeenka koowaad ee xisbiga Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni waxaanu si faahfaahsan ugu waramay kulankaasi ay la yeesheen komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland waxaanu hoosta ka xariiqay inaan gabi ahaanba xilligii loogu talagalay doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanku aanay qabsomeyn iyadoo ku talagalku ahaa inay qabsato doorashadaasi sanadka 2019 bisha Maarj dabayaaqadeeda balse waxa uu garabka ku dhuftay inaan gabi ahaanba xilligaasi aanay ku qabsomeyn haddii ay guddigii doorashadu shalay noo sheegeen inay doorashadii aanay dhac waxa weey waqtigeegiina uu kooban yahay ayna waxa weey ka suuroobi laadahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland guddi ahaana aanay iyagu wax weey ka qabiye aan u jirin maxaa noo qorsho ah ilaa hadal uu la wadi maayo waxa noo qorsho ah oo xisbi ahaan aanu qaadaynaa isla mar ahaantaasina aanu hirgelinaynaa waxa weey hirgelinta iyo qabanqaabada shirki wadatashi qaran oo aan u aragno badbaadada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu maanta leeyahay oo aata kalehatay lagu badbaaday waxaa saaka kulankeenina daaran yahay inaanu bulshada Soomaaliland iyo saxaafadda u soo bandhigna xisbi ahaan kulan ay shalay oo bishu 3 ahayd 10-kii subaxnimo iskugu kaayay yeedheen guddiga doorashooyinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland xarunta guddiga doorashooyinka 3 xisbi qaran ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxa kulankaasi aanu kaga qayb galay 2 xisbi ee u cid iyo kulmiye dhammaan guddiga doorashooyinka ay u dhanaayeen guddiga doorashadu waxa kulankaasi oo qaatay saacado badan wax noogu soo bandhigeen si detailisa oo qodob qodob ay u dul istaageen muddadii ka dambeysay doorashada madaxtooyada oo 12 bilood dhan maalintii doorashada madaxtooyada ay sidaa ugu dhawaaqeen intii ka dambeysay in guddiga doorashadu aanay meel fadhiyin ay shaqo hayeen shaqadaasi oo maraaxil kala duwan soo martay guddida doorashadu waxay noo soo bandhigeen hore inaan xisbi ahaan anagu qayb galay wixii qaldamay doorashooyinka ee hore ee madaxtooyada inaanu bulshadana ay la wadaageen xisbiyada qarankuna ay ka qayb galeen waxa ku xigtay guddida doorashadu inay qiimeyn ku sameeyeen doorashadii dalka ka dhacday ee madaxtooyada riboodana ay ka diyaariyeen ayna la wadaageen bulshada iyo xisbiyada qaranka guddida doorashadu oo u xil saaran hay'adda kalihaata ee dalkan inay doorasho ka qabato ay tahay muddo 5 sano muddo xilloodkoogu yahay waxay shalay nagu wargeliyeen in guddida doorashooyinka hadii ay yihiin wax ka dhiman doorashadii golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka aanay jirin intaa kadib waxaanu isweydaarsanay xisbiyada iyo guddida doorashooyinku ara iyo wada hadal waxaanu isla soo qaadnay xeerkii xisbiyada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka qayb geliyeen dhawaan oo xisbiyada qaranku ee u cid iyo kulmiye iyo wadani xisbi ahaan annagu waan ku talinay markaanu aragnay marxaladda dulku marayo soo jeedintii guddida doorashooyinka iyo cabashadii xisbiga wadani in guddiga doorashooyinka laga dhigo 9 xubnood doorashada kadib guddidaasi 9 xubnood ay noqon doonaan guddiga doorashada ee maanta komishankan jooga komishanka soo socda ee bedeli doona 9 xubnood noqdaan taasoo shalay cadaysay in madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland aanay diyaar u ahayn in dalkan doorasho ka dhacdo guddoomiyaha golaha guurtidu dhag jala qumuusiinin waxaana u diyaara 2 sano oo muddo kordhin ah oo golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada ah taasi oo qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland nasiib darro weyn ku ah in baarlamaan 2005-tii la doortay maanta 2 sano loo kordhiyo iyo golayaal deegaan waxa weeye waa ayaan darro weyn oo shacabiga reer Soomaaliland ku habsatay laalaabaysana
dimuqraadiyadii iyo qaranka geedi socodkii uu ku faanay telefishanka caalamiga Soomaali Cable ayaa dhinkiisa wax ka weydiiyay magacay waa khayr fantastic shir qaran baad markii ku ciyaasay in xisbiga wadani iyo wicid ay qaban doonaan madaxweyne biixii waxa uu hadlay wuxuu tilmaamay in sharciyan aan macquul ahayn in xilliga la qabto shir noocaas ah maadaama dalku xilliga uu ku jiro kala qaybsanaan isla markaana bulshada si weyn xilliga la isugu soo dhaweynayo miyaana arrintani u muuqan in ninkuna aad qayb ka sii noqonaysaan in dalkii uu sii kala qaybsamo waa su-aashaada hore haddaan kaaga jawaabo madaxweynuhu wuxuu sheegaa tiri inaan shir qaran loo baahnayn wuxuu madaxweynuhu sheegay inaan doorasho dhacaynin ama taladiisa u muuqataa isaga iyo xukuumaddiisa xisbiyaduna waxba weydiinaynin golayaasha iska sii fadhiya inuu rabaana uu wax weeye sharciyadan jirin u samaynayo marka muxuu rabaa inuu dalka ku maamulo hadaa ku weydiiyey shir qaran uu imanayaa shirka qaranna waxaa ka soo dhex baxaysa inuuna golo baarlamaan oo la doortay 2005 inuu maanta saleebaan 2 sano u kordhiyo inayna dhacayn ba iyo shirka qaran ka soo baxaysa waa Khaalid Yuusuf Xasan fantastic telefishanka caalamiga Soomaali Hargeysa